fun, oh yeah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalahay Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waan salaamay salaanta islaamkaan igu salaamay. Waxaan ii rajaynayaa maxay ahaatan caafimaad badan, bashbash badan, qalbi fiican, caruur barwaaqo ah, dhul barwaaqo ah, meel kasta aad joogtaan kalgacayl iyo qalbi furnaan soomaalinimo. Walaalayaal soo wada dhawaada, aad baan maxay aheetoon gudigiin oo dhan ii wada salaamay. Waxaan rabaa maxay aheetoon inaan waqtiga aan ka faa'iidaysano muddooyin badan. Wacalaykum assalaam walaalay soo wada dhawaada. Maxaa la dhahaa barnaamijkan? Waxaa la dhahaa Let's Talk, aan wada hadalno annaka Soomaali meel kasta aan joognaba. Dhibaatooyinkeena waa iska badan yihiin. Dad maxay aheetoon dagaal soo maray ama dagaal ku jira ama maxay aheetoon oo dhan walbaba maxay aheetan aan u malaysay dad ka tilmaaman adduunweynaha. Marka annakiina waqti aan isku helno, aan annakii wax isku sheegno, run ahaantii meeshii waa weynay, runtaa fiican ma ogtahay. Waxaa u malaysaa wadahadalkii Soomaaliyeed inuu dhammaaday. Qof baa imaanaya, qofkaasa wuxuu rabaa fikirkiisa inaad qaadatid. Saan waayo waa kaasa. Barnaamijkan waa ka duwan yahay. Barnaamijkan saddex waxyaaloodu uga duwan yahay. Waa marka ugu horeyse waxaan rabaa inaan anaka Soomaali haddaanu nahay meel kasta aan joogno in aan baranno qofka fikradiisa ku ixtiraan. Qofka fikradiisa ku ixtiraan, adoo fikrad ka duwan wata. Aniga walaalow, fikirkaaga saas haduu yahay aniga kulama qaba, aniga tanaan qaba. Waa midda ugu koowaad wuxuu barnaamijkan uga duwan yahay. Number two, qof oo uurka hooyada kaaga adkaa ma jirto. Macnaheeda waxay tahay annakii Soomaali waxaa noqonay qof aan kula fikrad ahayn oo mabda u taagan yahay aanan ogoleyn baan u aamusan aan leena ceeb bay noqotayo inaan ka qabsado ma rabino, inaan ku qarxiyo ma rabino. Oo haddaba waa ka hadlaysaa, ma markaas ka hadashid? Yaa uurka hooyada kaaga adkaa? Yaa madaxa jugjug kaaga siinaya? Yaa waay kan gumaysiga kugu haysta? Who is it? Marka waxa weeye inaan baranno shaqsiyadda waxay tahay. Aniga shaqsi baan ahay. Yes, qabiil waa ka dhashay, maxay aheeto ehelo waa leeyahay, laakiin shaqsi baan ahay. Shaqsiga waxa waaye waa qof xor ah, fikrad ku diidi kara qofna, qofna fikrad ku raaci kara. Marka Let's Talk walaalayaal waxay tahay caqligaaga saliinka ah, qalbadaada saliinka ah, oo doonaysa Soomaalinimo, inaan meesha aan kaga wada hadalno. Saddex qodob baan u bilaabay maxay aheetoon Let's Talk. Waa marka ugu horeysa dadka qurbaha jooga, ilmaheenni khaasatan wiilashii, inkastoo hadda xitaa gabdhihii ay soo bateen oo jeelkii noogaga wada batay. Waa kow, waa arin loo baahan yahay in laga hadlo, oo loogaga hadlo qaran ahaan, Soomaali ahaan, ama Puntland ahow, ama Jubbaland ahow, ama Galmudug ahow, ama Somalilander ahow, waxaa rabtid ahow. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo luuqadda Soomaaliyeed ku hadlayay, oo dhaxalkoodii Soomaali u ahaa, jeelasha Yurub iyo Maraykan iyo Kanada bay ku jiraan. Walaalayaalow, dhibkaas habkee uga hortagnaa? Habkee ku joojinaa? Because dhiig joojina u baahan tahay darta. Dhiig joojin wax la yiraahdo u baahan tahay, because generation dhan baa naga lumooya. Waa pointiga koowaad. Pointiga labaad waxa waaye raggii iyo dumarkii furitaankii ku batay, ama hala joogo meesha lagu leeyahay Canada, ama hala joogo meesha lagu leeyahay Europe, ama hala yiraahdo meesha lagu leeyahay United States, furitaankii nagu batay. Dhiig joojina u baahan tahay, aan ka hadalno maxaa keenaya waxaan. Wixiina waxaa loo baahan yahay adigana inaad waqtiga iska lumin, anna waqtiga aadan iga lumin, oo laakiin caqli saliim ah. War dhibka saanay jirtaa dad badan oo waxaa jira single ah oo maxay ahayd wili aana guursan, oo dhagtay u wada taagan tahay, gabadhii dhagtiya u taagan, wiilkii dhagtiya u taagan. Marka guurka dhan ma wada xuma, guurka Soomaaliyeed oo dhan ma wada xuma. Guur fiican waa jira, war maxaa waaye guurka fiican, habka a guurka a ku adkeyn lahayd. Marka qof markuu hadlayo qofka kalena waa inuu dhegaystaa.
qof markuu hadlayo qofka kale waa inuu dhageystaa. Kan wax dhageysanayana waa inuu maxay heeton uu yiraahdo walaa qofka fikirka waa ku raacsanahay solutionkan iyo solutionkana fiicnaan lahayd. Waa marka ugu horeysa midda annaka Soomaali naga dhammaatay waxay tahay inaan isdhageysano, because aniga markaan hadlayo okiyaalo qabiil baa gashanaysaa, oryay ahayd oryuu ahaa war waa kuwiiya iskada war waa kaasa, bal okiyaalahaas qabiilka aan bixinno halkaas aan dhigno. Marka okiyaalihii qabiilkii habkii lagu bixin lahaa baa loo baahan yahay. Okiyaalaha qabiilkan waxyaalaha lagu bixiyo baa waxay tahay inaan ogsoonaano, inaan ogsoonaano aniga kula hadlaya adiga idhageysanaya qabiil baad leedahay, qabiilkana ma xuma, waxa xun waa qabyaaladda. Oo qabyaaladda maxay tahay waaye marka? Waa in loo dhaadhaca moogtahay qabyaaladda maxay tahay. Qabyaaladda waxay tahay inaad qofka shaqsigiisa aadan arkeyninoo aad u haysato qofkan inaad ka aabo fiican tahay, inaad ka qabiil fiican tahay, in adiga a ka maxay aheetoon waxaan dhihi lahaa ka nasabsan tahay, laakiin kelmaddaas galaala uga soo noqona a maxay aheto darajo maxay aheetoon oo bala ah aad leedahay. Waa qabyaaladda bahasha lagu leeyahay, qabiil qof diida ma laha. Pointiga saddexaad oo less talk ay ku saabsan tahay baa waxay tahay annaka siyaasadda Soomaaliya haddaanu nahay qurba joogta ma ka maqnin saan saane ahayd kane ahayd xagge ahayd waa kaasa stiil maxaan wadanaa okiyaalo, waxaan wadanaa qabiil baan wadanaa. Marka ugu horeysa qalbadaada u sheeg qabiil inuu kugu jiro, adiga qalbadaada u sheeg, ha isdifaacin. Yes, qabiil waa igu jiraa, laakiin aniga qabyaalad waa kasoo horjeedaa, labay kala tahay. qof ku dhahay ma jirto maxay aheeto qabiilkaagii inkir, qofku yiri ma jirto. Laakiin midda la rabay in aan isla wada fahnaa waxay tahay war waxana baabi'inaya oo na dilay oo huhyaha naga dhigay waxay tahay waa qabyaalad. Soo xagarata ma aha. Marka walaalayaalo idinkiyo maxay aheetoon aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo maxay aheetoon oo best idea fikrada fiican aa wada wadataan, khadkan furayaa adiga fakerkaaga dhabbada kun ha uga leexane fakerkaaga waa fakerkaaga, waa aragtidaada, waa aragtidaada. Kun dhabbada ha uga leexane, ku iri kun dhabbada ha uga leexane, because markaad aad hadalkaaga aad la baqaysid ma aragtay baqdintii allah kaa baxday. Shaqsi bini aadanoo wax ku yeeli kara ma jirto. Cabsi ilaaha kugu leh, gabasha ilaaha kugu leh aadana kuguma laha. Aadana xushoodu kugu leeyahay, ixtiraanu kugu leeyahay, baqdin kuguma laha. Marka taas waa aniga caasha fikirkayga ahaan. Walaalayaal mise walaalayaal, waxaa fiican waxyaalaha oo sunta ah in laga wada hadli karo. Marka point yaraan rabaa in oo maxay aheetoon aan maanta aan ku bilaabo, khadkana waa furayaa aniga fikirkayga, waa aniga fikirkayga. Walaalkayaana ila qabin, gabadhaydaana ila qabin, wiilkaygaana ila qabin, adeerkayaana ila qabin, abtigeeyaana ila qabin. Meanings waxay tahay qofka bini aadanka siduu wax u arko waa dhihi kartaa lele qofkan waa ku raacsana, may wallahi aniga halkaas uma arkee inta aan uga arka. Waaldhaweeto maxay aheetoon waxaan bilownay walaalayaalo guurkii maxaa daciif ka dhigaaya, raggii waa hadleen waxay yidhaahdeen gabdhaha in lala guursado bay diidan yihiin. Maxay aheeto raggii waxay yidhaahdeen oo kale walaalayaalo dumarkii mustaqbal iyo guur ma rabaane, dhaqaaley rabaan. Qofka fikirkiisuu ka hadlay, fikirkiisii ayuu ka hadlay, ma xuma. Laakiin fikirkaaga markaa ka hadashid, point waa inaa u samayn kartaa, daliil waa inaa u samayn kartaa, wax la taaban karo waa inaa sheegi kartaa. Soo xagarata ma, laakiin waan iska hadlay, ma fahantay hadalkaas oo maxay aheetoon macno uu leeyahay aanan sijir. It makes no sense. Daahir walaal waad fiican tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, fool xumadeeda dad baa igu jecel, waana ogolahay. Thank you. Therefore, waxaan doonayaa walaalayaal, meeshaan dhib baan haysta. Dhibkana qabiil gaara ma haysto, ummadda Soomaaliyeed oo idil buu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed oo idil,
buu haystaa. Ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin gabdhihii waxaa u malaysaa maxaa la dhahaa ii sheeg gabdhihii waxaad u malaysaa in aysan codayn karin dhibka haaya. Raymond, if you stick around, maybe you will understand some Somali, you will pick up some Somali, that's all good, walo. Waxa fiican dumarka inay u hadli karaan ama gabdhaha ay u hadli karaan si xorriyad leh oo saliin ah dhibka jira. Dhibka jira si saliin ah. Dumarkii waxay rabaan maxaa la dhahaa meeshaan inay taagnaadaan, halkaanay rabaan inay taagnaadaan. Diintii ha lagu noqdo maxay aheetoon waxa waa ilmihii dad hooyooyinki waa ku rafaadeen maxaa la dhahaa raggaan waxba ma maqla, waa zabeen weysaa saaxiib, zabeenaa la dhahaa. Hoos u deg, hoos u deg. Maxaa keena dhibkaan? Maxaa waaye hurkaan waxa keenaya? Marka idinkoo raalli ah, waxaan rajaynayaa adigoo maxaa la dhahaa diyaarsan inaad codkaaga dhiiban kartid, waxaan ogaata walaalayaalo dad inay kaa dambeeyaan, marka aniga kuguma jaraayo, laakiin adi isgaro. Ayaan soo qabanaynaa Xaliimo binti Yuusuf. Xaliimo, aragno. Xaliimo haday qabanin, Xaliimo haday qaban weyso, waxaa ku xiga Cabduqaadir Cabdullaahi, waxaa ku xiga Sheekh Atoosh, Sheekh ma ujeedo. Okay, Xaliimo waa diiday inay qabato. Thank you, macaantoy. Qofka ku xiga waxa waaye Cabduqaadir Cabdullaahi. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, halkay kasoo hadlaysaa? Norway baan kasoo hadlayaa. Xayo walaalo, fikrad maxaa haysaa? Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabayaa 101 qabiilka haddaan ka hadlo. Go for it. Qabiilka siduu Ilaahay sheegay waa inaan isku garanno. Nimba meesha uu kasoo jeedo. Qabyaaladda marka ay tahay waxa weeye qof karti aan lahayn, kalsoonina aan lahayn, baa ku gabada kana dhigta gaashaan iyo garab, maasha allah, kuna adeegsada maasha allah. Waa awrkacsi. Qof hadduu ku idhaaho waa maanta reerkeenni sidan baa lagu samaynayaa, dan uu leeyahay buu doonaya inuu kugu fashado. You have to know that. Marka daawo maxaa u haysaa? Haddii aad aragto weli cid lagu caawiyey, haddaad ii sheegtay qabiilkiisa ama guri loogu dhisay ama loogu gurmaday oo guri loogu dhisay oo gabadh loogu aroosay, waa wax wanaagsan oo waan soo dhaweyn karnaaba. Laakiin nava in history ma maqal weligii. Wuxuun baan ku bixinaa maanta? Haddii la dagaalamayo, rasaas baan dhiibnaa, lacag baan dirnaa, dalkii baan hoog iyo balanbal ka shidnaa, baasiinkan u biirinaa. Soo wacyigelin fara badan bay u baahan tahay. Generationka dambe oo dhan waxay ku koreen nin siyaasiya oo dantiisa fushanaya ayaa maskaxdooda dirawalinaya oo muxuu ahaa wata. Soo marka waxaa loo baahan yahay sidii looga wacyigelin lahaa, mobilization looga sameyn lahaa. Haddii aan bilaabo waxa weeye I have to start from my, aniga waa inaan iska bilaabo nafsiyan. Waa inaan anigu isku apply gareeyo inaan qabiilka ka hor imaado, aan qabyaaladda noco. Waa in naftayda markaan u sheego qabyaaladdu inay xun tahay, ka igu xigana waan u sheegi karaa. Laakiin still sidaad sheegaysa, haddaan qabiil halbeega ama cabirka aan wataa uu yahay qabyaalad,
waxba iima hirgalayaan haddaad berri arkayso aniga oo u janjeera dhinacii qabyaaladda berri kaama waanin karo so I have to keep distance qabyaaladda waxa la yidhaaha no meesha qabiil lagu sheegayo inaad tidhaaha no anigu ma yihi dadka maxaa lagu haya dan guud ma lagu hayaa yes I support waan dii imanaya haddaan dan guud lagu hayn I'm not with idiima iman doono so that's the point loogu hortagi karo qof kasta maasha allah waa in qofku sawi ka bilaabo okay hadalkaaga waxaan ka fahmay isbeddelka marka ugu horeysa shaqsigu ka bilaawda waa kow shaqsiga tallaabada uu qaadi karo waxay tahay shirarka qabaa'ilka ama lacag aruuriska ee qofka waa inuu diidi karaa oo qarinaba ka dooran karaa waa inaad lababa yeeli karto qof ahaan adigu erayada soomaaliga ay ku jiraan ha iyo maya labadaba inaad adeegsan karto haddii ha aad adeegsan karto it means mayana waad adeegsan kartaa waxa weeyaan maya waa inay xataa hadday qaraadhahay oo ay muxuu adag tahay oo cidda kuu timiday ee muxuu wax kaa rabtaa ay tahay cid xushmad iyo qiimeyn gaara kugu leh waa inaad maya odhan karto waa inaad ku diidi karto anaad qeexi karto waxaad ku diidanta fikirka waa hadduu yahay wax qurun ah oo qabyaalad ku salaysan tahay oo reerkiinu meel ku shirayo oo lacag lagu bixinayo lacagtaasina ay tahay in lagu gumaadayo maatida dalkii muxuuaad joogta halka laga duulo ee baasiinka laga qaadana waa qurba qabyaaladuna ka socoto waddankuna uu ka dhismilaayahay waayo innaga oo shan dad halkan ka qaadanay baa tegayna waddankii hotel baan ku degaynaa we become a ministers so then waxaan bilaabaynaa maalintaasi inaan lugta ku laaqno the day waxaasi aan muxuuhaa lagu kala dareero meesha the first flight baad saaran tahay adiga waxba kaama gelin ummad baa ku baabaaday dib iyo balaayaad geysatay sharcigu dhammaan marka la joogo ummaddeenu wa marka uu ku saboot garaynayana raalli baad ka tahay marka uu kaa heelinayna waa diidan tahay so it means anaa kaa fiican mar walba weeyaan dadka kale aniga ka mudan mar walbana ma mudnaan kartid oo wax ataa qof bila aadana you cannot the best ma noqon kartid perfect waa inaad dadka siisa fikirkooga iyo taladooda iyo caqligooga u daysa kuna daba fadhiisatid maanta adigaa fikir wanaagsan haya waa inaan ku raaco I have to respect waa inaan ku filow gareeyo laakiin always I will be macnaha inaan noqdo qof adiga ku hortaagan ku hor socda deetana haddii aniga dantayda loo adeegi waayo reere dhan baa u gubanaya subxaanallah marka taasi waa wax laga yaayaqsoodo soomaalinimo maaha islaamnimona maaha iimaanna ma lihi iimaankana waa nusqaan weyn marka aayadaha ilaahay macnaha waxa ku jira kalaamka ilahay waxa ka mid a in macnaha aayadaha qaarkoodna waad deliishanaysaan qaarkoodna waad ka tegaysaan ani marka la eego ummaddeena soomaaliyeed xataa xagga faamilka markaad eegto haddii aayaddu anfacayso waxay ku odhanayaa aayaddaas ilaahay baa sidaa yidhi laakiin marka adiga ay kaasoo horjeedo aayadda macnahegaadoo garanayaad ayaad hoos dhigaysaa hore ugama socon karno markaa the point waxa weeye qofku kow inuu kalsoonidiisa dhiso kow qofku inuu ka tegi karo qabyaaladda labo waa laba labadaas waa labada ugu horreeya ee qof walba uu isku soo dhisi karo marka aad adigu qof jiro noqoto arrima hadda iminka waxaan ahay shaqsi ceebo badan baan leeyahay so why anugu mashquulaya bila aadanka kale ontooda u wadwadaa I have to respect the other people qabyaaladana inaan ka tago aniguna aan sameeyo sidaan isku dhisilaa qof walba markaa wuu mashquulayaa wuxuu yeelanayaa aim goals buu yeelanayaa deetana dan soomaaliyeed sidii laysugu yimi lahaaba laga shaqaynaya khayr allah ku siiyo walaalkay maxaa ku soo gunaanudi lahayd hadda 370 iyo 3 qofooda ku fiirsanaysa qabyaaladda hal fakar oo aad dhahaysid maanta aan ku wada dhaqaaqno waxa aan ku soo gunaanadaya hadalkayga walaalayaalow haddaad soomaali tihiin kow waxa aad iska ilaalisaan in qof baad tahay fikiraya waa adigu maalin baad leedahay adduunkan maalin baa timid maalinna waad ka baxaysaa inta aad joogto in aad noqon karto qof proud ah isku kalsoon
ummadiisana wax ku soo kordhin kara at least haddaan waxba soo kordhinin adduunka inaad sharwade ama qaswade noqon uuna kuu adeegin aanad u adeegin muxuu ahaa dhibka yaala muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed inaad muxuu ahaa ka qayb qaadato iyo dhiigooga intaasi at least inaad iska ilaaliso maasha allah idinkaa mudan walaal aad baad intay daawanaysa dhammaantood waxaan leeyahay qabiilku wax fiican maaha qabyaalad waxaan u jeedaa qabiilka waa laysku kartaa waa tol weeye laakiin qabyaaladdu waxay idna gaarsiisaa asfal saafiliin waxaa cagta ka hooseeya qadiyatu soomaal haddaad muxuu ka maqasheen muxuu shaashadaha waxaa weye waxaa laynoo bixiyey waxyaabaha xun oo dhan adduunka marka la fiiriyo waxaa la yidhaha soo dhammaan waayaan qadiyatu soomaal baa loo bixiyey waa sida qadiyada soomaaliya oo kale marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa qof walba inuu naftiisa ka bilaabo uu isku ablay gareeyo inuu qabyaaladda noco haddaad maalin uun ku qadaysay qabyaaladda oy wax kuu qabatay hal qof oo noo soo sheegi karaa waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabato laakiin ay never seen ma arag weligii ma arag weligii ma arag waay marka maalin walba aan muxuu ahaa qabiil afka ugu hayaa weligii qabiilku intaan iskool dhiganayay qalin iima iibin buug iima iibin dress iima iibin intii aan nolosha soo muxuu ahaa sarfifayey ma arag noloshayda qabiil maalin wax iga taageeray waxaan arkayay guriga in la yimaado in lacagna la weydiiyo in muxuu ahaa la yidhaaha maanta kanaa jira kanaa jira kii kalaa jira waxaas oo muxuu ahaa aan uun ku bixinay ilaahay wixii aan asiibnay khayrkeedana ha na siiyo wixii muxuu ahaa aanu gef ku bixinayna ilaahay baan cafiska weydiisanaya jazallah khayr walaalo aad iyo aad baa u mahadsantaha ilaahayna xasanaad badan kaa siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantihiin dhammaantii waxaan jecelahay fikirkiina inaan dhegaysto aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam walaalayaal maxay aheeto dad badanaa dhahaya isoo qabo nima moogani maxaa la dhahaa hadda wacyirikaadiya mahadsani maamaa waxay tiri maamo isoo qabo isheyda markii ku dhacday because commentiyada way socdaan marka maxay aheeto waa soo dalban kartaa igu dar waa dhihi kartaa maxay aheeto hadda ilaa bravo xaaji aa ku xiga waxaa ku sii xiga cabdiraxmaan axmed iyo saalax raage idinkoo raali ah bravo xaaji